gudiga doorashooyinka heer federaal waxaanu bulshada Soomaaliyeed u cadeynaynaa in gudiga doorashooyinka Somaliland ay noo soo gudbiyeen liiskii labaad ee doorashada golaha shacabka oo bilaabmaysa wiigan gudihiisa hadii la haydaado shaqadiisii shaqada kuraas ayaa furmaysa kuraastaas oo ah sagaal kursi sagaalka kursiba haldaan ku dhawaaqayaa waxaan rajaynayaa beelaha iska leh kuraastaas odayaashooda iyo dhaqankooda ee soo xulaya murashaxiinta danaynaya in ergada danaynaysa inay ka qayb galaan ee beeshu soo xulanayso murashaxiinta danaynaya inay ku tartamaan kuraastaas inay albaabadu u furan yihiin guddiga doorashooyinka Somaliland uguna yimaadaan xarunta Villa Rosa ee magaalada Muqdisho kow saddex kursi oo erga wadaaga oo kala ah hob 214 hob 218 hob 262 saddexdaa kursi oo isku beel ah erga wadaag ah doorashadoodii waa la qabanayaa wiigan ee loo soo diyaar garoobo sidoo kale kuraasta kale ah hob 233 hob 208 hob 210 oo isku erga wadaaga iskuna sidkan ha u soo diyaar garoobaan beelaha kuraastaas iska leh sidoo kale labada kursi ee kale ah hob 202 hob 252 iyaguna ha u soo diyaar garoobaan kuraastaas oo la qabanayo doorashadooda isbuucan gudihiisa sidoo kale halka kursi ee isaguna ah 227 dhammaan kuraastaas waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo danaynaysa oo murashaxiina inay albaabada guddiga doorashooyinka Soomaaliland u furan yahay guddiga doorashada ee heer federaalna ay ku kor joogteynayaan haddii ilaahay idhaahdo odayaasha waa la tababari doonaa ergadana waa la tababari doonaa doorashadan wiigan gudihiisa ay dhacaysaa guddiga doorashooyinka reer Soomaaliland ayaanu ka sugaynaa jadwalka maalinta la qabanayo haddii ilaahay idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh